Gudida Gurmadka Abaaraha gobolka Ssnaag ayaa la wareegay deeq lacaga oo ay soo gaarsiiyeen Gudida Gurmadka Abaaraha ee gobolkaasi Sool taasi oo ka timid jahliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub waxina sidoo kale Gudidu halkaasii kala wareegtay deeq lacaga oo yana ay soo direen hablo qurbajoogii dhanka kalena Gudidu waxa ay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi oo ay sheegeen inay marayso halkii ugu darnayd ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha Gudida Gurmadka Abaaraha ee gobolka Ssnaag Xasan Ahmed Abdalle afayeenka gudidaasi Siciid Cabdi la guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan gudidaasi waxaan ku gudoomaynaa lacag ka timi jaaliyada Soomaaliyeed ee London gaar ahaan masjidka Daara Salaam iyo goobo kale lacagtaas oo ay soo mariyeen jamciyadda Irshaad Foundation jamciyadda Irshaad Foundation ay u soo wakiilatay gudeeta kulaynta abaaraha ee gobolka Sool gaar ahaan Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed iyo Sheikh Saciid Ahmed Adar aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku soo deeqay lacagtaas ee ugu soo deeqay dadka ku tabaaleysan abaaraha waan u mahadnaqaynaa jaaliyada reer Soomaaliyeed oo London ka soo dirtay lacagta tiradeedu waxay dhan tahay 15,472 dollar lacagtaas wayna soo gaadhay waanu istilaamnay sidii ugu munaasibsanayd ayaan u qaybinay oo ku bixinaynaa dhammaan gobolka bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur waan gaarsiinaynaa waxa kale oo nala jooga jaamac shire maxamed oo saaka lacagna guddoonsiinaya dhan wareejiyay 1800 iyo 22 dollar oo ay soo dirtay sucaad dawaare oo ay ka soo ururisay hablo kale iyo dad kale oo iyaduna maaragtay isku meel ku wada nool yihiin lacagta dhammaan dadkii soo diray waan u mahadcelinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan u baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha meel kastay joogaan soomaaliyeed inay dadka baahan oo walaalahooda ay u soo gargaaraan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka ingiriiska khaasatan magaalada London masaajidka Daar Salaam iyo goobo kale iyadoo lacagta la soo marsiiyey jamciyadda ama hay-adda Irshaad Foundation jamciyadda oo iyaduna soo marsiisay gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool waxa kale oo halkan isaguna lacag dhan 1822 dollar aanu kaga gudoonay jaamac shire maxamed lacagtaas oo soo gaarsiisay gabadha magaceedu yahay Sucaad Faarax Dawaare dhammaan dadka lacagaha walaalahood u soo diray waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro ilaa meesha ka soo saarteenna wax roon ha idinku bedelo subxaana watacaala walaalayaal waa maalin la quudiyo qof markaasi baahan ama agoon ow miskiina daa mataraba ama markaasi miskiin dhulka ku dhacay maanta walaalayaal saynu ogsoonahay xaaladdu waxay taagan tahay miskiinkii dhulka ku dhacay aad iyo aad dadka muxsiniinta ee soomaaliyeed iyo cid kastoo muslimiinaba waxaanu ku boorinaynaa inay walaalahooda muslimiinta ay markaasi baahan ay u soo gargaaraan jaamac shire maxamed ayaa gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Ssnaag ku wareejiyey deeq lacag oo ay u soo wakiilatay sucaad faarax dawaare halkan waxaan ku hayaa lacag 1822 dollar ah oo ay soo direen dad muxsiniin ah oo jooga dalka Kanada gaar ahaan waxaan igii soo dirtay sucaad dawaare sida ii sheegteen waxay ka soo urursay dad kale oo muxsiniin ah oo iyaga laftoodu doonayay inay abaaraha dadka masaakiinta ee dhibaataysan ay ka qayb qaataan marka lacagta hadda waxaan ku wareejinayaa oo ay iyagu soo fartay waa se ay fartay gudida abaaraha gudoomiyaha ayaan u dhiibayaa si kastaba haatee abaarta ka jirta gobolka Ssnaag ayaa ah mid marba marka ka dambaysa ka sii daraysa Abdirahmaan Ahmed Elsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.